dadkii dhawaan ka barakacay dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Xiraale ayaa laga soo deerinayaa xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi waxana ay dalbadeen in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro. Wariyaheena naga soo warrama magaalada Dhuuse Mareeb Cabdi Jamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warka inoo soo diray. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa la soo gudboonaatay dadkii dhawaan ka barakacay gudaha degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii dagaal uu ka dhacay, kaasoo soobay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay. Dagaalka oo guud ahaan saameeyay noloshii ka jirtay degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ayay ku qasbanaadeen dadku inay isaga hayaamaan magaalada ayna gaaraan duleedka magaalada si halkaas ugu samaystaan hoy ku meel gaara. Haddaba bulshada ku nool deegaanka oo xaaladooda aad ay u liidatay xilligan ayaa waxay la hadlay warbaahinta, waxayna faahfaahin guud ka siiyeen xaaladooda nololeed xilliga sida ay tahay iyo sida ay u arkaan in xaaladdan uga bixi karaan. Dadka goobta ka hadlay waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan u socdaa meelahaas baadiyaha oon ciyaalkii geeyey, dad shaybabana guriga ii yaalleen, mana qaadan karo oo shaybkii dabadda waa geyn waayey oo aan u geyn waayey, oon iyo rafaad iyo dabayl iyo kulayl aan la geyn waayey. Caruurtiina daafaha iga baqbaqtinahay muslimka ila joogaana ila mid weyn. Ehel sunnada baa noo talin jirday oo aan weligay la joogno oo waddankayga ka talin jirdhay oo nan dhib ku arag oon dheef ku qabnay oo abni iyo nabad ku qabnay oo tuugo aqoon oon kufsi aqoon oo wax ilaahay xaggiisa ka xariman ba aan aqoon. Wax dhibaata ahay ehel sunna nagama soo gaarin. Wax aan khayr iyo ahayn saruur, haddana waxaan qax iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxaan la joogla ana qofkii soo kordhaba hadda iyadoo inta aan una kana codsanayno inay faraha kala baxaan arrimaha Xiraale, inay nabaddii iyo istiqraarkii iyo wada noolaanshihii ay ku noolaan jireen muddo ah haddana diyaar ay u ahaayeen inay dib ugu soo noqoto. Barakacay oo dagaaladii hore intay ka kaxeen ku kaxay koonfur aaday baan ahayn, abaar baan nagu qabsatay, waa ka soo barakacnaa. Haddana dagaal kaleeto intuu dhacay halkan baan nimid. Adduunweynaha waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaan ka codsanaynaa dadka xootiyabaana xoolihii ka dhammaadeen oo dhowr sano abaaro isku raaceen, waxaan ka codsanaynaa taageero wanaagsan in nala siiyo. Bulshada ku nool degmada Xiraale gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya markii ugu horreysay noqonaysa ay gudaha magaalada dagaal ka dhaca awgeed ay uga barakacaan magaaladooda ayna nolol ka raashaan goobayso hore ugu noolaan jirin. Xiraale ayaa in muddaa ka nasatay coladaha sokeeye iyo colada qaab kale ku dhaca toona, kamana mid ahayn deegaanadii ay ku soo laalaabteen dagaalkii dhexmariyay Al-Shabaab iyo maamulkii Ahlu Sunna wal Jamaaca oo in muddaa deegaanada hore uga soo jiray. Cabdi Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuuse Mareeb.